aqoonsi weydaarsiga ni soconayay muddada labada maalin ayaa waxaa lagu baranayay habka maamul wanaagga iyo sidii gobollada dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa maamulka iyo weliba federaalka. Aqoonsi weydaarsigani ayaa waxaa ka qayb galay xubna ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyadoona uu socday muddo laba maalina. Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana ka qayb galay aqoonsi weydaarsiga muddada labada maalin ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka hadlay. Midda labaad, federaalku waa mabda'iyan waa shay ay qaadatay Soomaalidu oo ku yaala dastuurkeena. Federaal dowladdeenu waa dowlad federaal wey, laakiin federaalka runtii waa tiro badan yahay. Dowladaha federaalka qaatay shuruucda qaabka ugu dhaqmaan waa wax tiro badan wey. Weli ma dhicin in guddigii federaalka la sameeyo, shuruucdii la sameeyo, maldhibaad baarlamaanka la keenay, haddana waa la celiyey. Hadda waana hor yaallaa, oo haddii baarlamaanku dib u furmo, waxyaabaha ugu horreeya priority-ga nool oo miiska saaran buu ka mid yahay. Aqoonsi weydaarsigani oo socday muddo labada maalin ayaa waxaa soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre. Dhammaantiin wasaaraduhu noocay doonaan ha noqdo, kaalinta ay doonaan ha qaataan, khaasatan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda informationka oo runtii u ah lafdhabarka baahinta muxuu ahaa decentralizationka. Maxaa yeelay wasaaraddaas waxay awood u leedahay, qalabna u haysataa in ay muxuu ahaa shacabka gaarsiiso informationka saxa. Wasaaradda qorsheynta oo la rabo dadka inay ka qanciso in mataqaanaa awooddan gudubtay gudaha tagtay hoos u degtay inaysan cidna waxyeelaynin, xamarna in wax laga doontana aysan mar walba wax haboon ahayn oo ay resourceka iyo serviceska ay u qaybiso waddanka intiisa kale, iyagana intaasa lagaga jooga. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.